الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا محمد. إلهي سيدي خير له ينويله هل كان وحاء أن أسكون لمد شير شرائد أو عقاش أسكون تمد يا وضياشو أنا جاوك هاد لينا بيلهن حيبتا سومالي لاني قلبت سيدا قاوان وغير وضا حدلي اينا دبين هذا الكودي انا قونا عانو نهي تدكي اي سكو ديگان کا احايين اي استبعي حد يقانين اي اهل کا احايين هل كاو حانو قد ديگينا ارهم وضا سيدا سا ان هرطا للكا الهي بالي بلشدنا كل بين تي چوك تاوي كو وضا نوشاي الهي بانا ديگي وقت اللي قاري دونان الهي باوك ummadan waxa u dana iyo dalka iyo ka xukuumada iyo dawladda Soomaaliland maanta sid waxa uu nabadgelyo halka waxaan uga digaynaa beelaha sida qaawan hadalkoodu noogu soo baxay ee wada dhashay nabadgelyo darada masiibo ka weyn ma jirto waxaan uga digaynaa inay nabadgelyada ilaaliyaan sidoodii ugu wada noolaadaan wixii khilaaf ee dhexdooda inaan u qaawismin annagoo ku hadlayna afka reerka Sacad Muuse digniin adag adag iyaanu halkaa ka bixinaynaa nabadgelyadu waa sad wixii khilaafana hoos u xalista hadalka miidiyaha socdana ha laga taxadiro kulli عقال عقال بدن يا عقال بدن باجوكته وهذا الكقدر يدونته شركة شرائد يا حفلة دنا وقاس كسعد موسى سوق قبل قبلين دونا كل يعني وهذا الكي انت سانك صورنا يا ورنا بتقلي ده الله يلاليو سيدا او ذي طفل او هلا يتردمان تيو انو دارن هاي اني قوكو هلا يا مقع او ذي ياشر ريركا او ذي قشيقي سعد موسى waxaan horta halkan baaq uga direynaa labada beelood ee wada noola adduunyadu intii ay dhisnayd Samaroon iyo Ciise oo isdhala oo ayna dhibtay hadallada xanafta leh ee miidiyaha ka soo daayeen waanu ka xanuunsanay taa waxaan idin leenahay walaalayaal ilaa adduunyada ay la rogo oo ay noqoto muddadii Ilaahay ugu tala galay iyo ilaa weligeedba meesha waad ku wada nooleedeen waad ku wada noolaanaysaan cidii Alla dhigayna way ku wada nooshahay cid kasta oo dawladda tabasho ka sheeganaysana xor baa u tihiin oo dawladdu waa dawladdiini laakiin deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo beel ahaan waxaynu nahay dad isku noola dad isku nafa dad isku maala dad isku dhula dal wada dad wada degan ma kala lihiin wax sidaa markay tahay meel hadii dab qabsado ka kalena ugu galaawun waxaan idinku leenahay anagu yoon idinku dardaaraynaa wax garadka aqoonyahanka odayaasha cuqaasha labada beelood hadalka miidiyaha laga sii daynaya xanafta leh waa inaan wax magaratida la gelinin ee ka saartaan haddii ay jirto خلاف لبضة بيروده ميسك وضع هذا الكلام تدا قوون لهذين تدا قرار الله لديهن تدا قوون يهنا لديهن تدا اندير قرد لديهن واحد تين تدا كو سنتن سومالي لان بتقلية دي تدا كو سنتن باتي هذا الله دا ايدي كسو يري وان وديدني دانو ناي بيش سعد موسى منو اقولين هدا ايدين كو يشين ويدانا نغا ولاليهن او ايدين كرب تاقن او قعميهن نيا او ولاليهن او كويات وضع نولودين انو نحي waan idin leenahay anagu dhulkan aad isku haysataana kelidiin malidina waynu wada leenahay anu run isku sheegno Soomaaliland meel kastoo joogto waa la wada leeyahay dowladda la wada leeyahay dalka la wada leeyahay dadka isku mida ka taxadira kelmadaha xanafta leed ku wada hadlaysaan taas waa qodob qodobka labaad hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa walaalayaal waanu ka naxnay waanu diidanahay colaadna waxay naga filan laasacanood waymigana maaqalkeenna dab gelinaa waa maya su-aashaas waanu diidanahay mana dhacayso annagaanu golayn
إذن كنا دي بوكان لابتا سيدان دوغا هذا شانو والال تنمدين يا والد نمدين يا تنمدين يا سودا وي يا اسكو كالايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدا اي لبضو اضيء وليارة هربي جراهدين يا تتكي وحن هايزين ايه الكهاء اي لبدين الهرباء عبد الشيخ اي زلد جناء والالي هنا وحا اما كسعوضة قوني ولا هضا هدي عايز كلو اذا انا قاعد نسولي حكي اليود دي شنو ولا لدي نوقع ما هي جبتي هذا الكلام بدي امانكو وامد وكان ولا ودلي سومايلان ولد وامد كلية هنا لقى مقدم مرقى واحد لله هنا بتقول يده انه الى علي واتيني انا هذا البدن دورا ما يو وضياشي وغاشي يقول الرسالة هذا الكصور والرسالة شركة ترايد وحي وقبتنا وباغنا بتقريب نبت قليا دونا عد والبا ما انت واوضن واكتهينو ولاد ما انت الله سعانو تكسعوتا وقال ان لقفل انو تودي هين اياه رسي واتري قال دقال كو سعادو قشاي وحا لقفا ايدينا ما تيرو وان دمشاي يدا وكا دمي يوكو قدمي ايه مريسا دلكي انو لما انت ولاد كالو الله هوريو oo maanta hadii la bukuray la dhaqdhaqaajiyo uma baahna aan way aragnimo way inoo ugu filan tahay colaad sokeeye oo gurigeeniyo Soomaaliland oo walaalahay inoo ka qiiqaysa oo dhiig iyo dhaawac la kala guraya inta ay leeg tahay su'aal yar oo kaliya oo la isla seegay ayaa horta halka galisay labana waxaan leeyahay halka la saaro dowladnimada iyo deegaannimada halka la saaro oo odayaashan deegaankii iyo dawladdi labadiiba ku milmay waxay keenaysa dhibaatooyada qaraxdeen ee arkayno inuu taaganahay reer waliba dawladda wixii saami qaybsi iyo kursi uu xaq ugu leeyahay cid alaal cid ka hor joogsanaysa ma jirto de dawladdu reer ma ahe waa taa aynu wada dhisanay halka aynu simanahay de halka doodo halka hadlo wixii tabashadiisa hada hadhibto arinta deegaanka ee lagu dabaqayo ee sidii laas aanu lagu dabaqayo ilmaade riyaal waxaanu leeyahay horta ka waantoob labada beelooda meesha ku wada hadlayaana wqooyi waa dhul daatsan beer maaha dhul kala xadeysan maaha waa dhul hadii laba kuuray ilaahay uu ku wada oomay saddexda reer isaaq hadii laba kuuray ciise ee samaroon waa dhulkaynu weligeen ba ku wada umumanayn aynu deegaanka ku ahay dhulkuna maanta dee qayb loogulama dhaqaaqin oo lama odhan aynu deegaamadii hala qaybsado taasi waa baab kale haddii ree ku heshiiyo dhulku daaqeen buu inoo yahay magaalooyinkuna magaalooyinkeenni bay yihiin eleyada xanafta leh ee odhanaya qoladaasi ha ka baxaan haddaan annaga waxaan la siinaynin qolada kale ha ka tagaan horta cuqaasha waxaa ku hadlaysa iyo odayaasha dhaqmeeda ku talinaya waxaan leeyahay ilaahooda ha ka xishoodaan oo dembiga ifiyo aakhiro wixii carabkooda ay ka yidhaahdaan fidnada uu dhalinayo ilaahay horta toobada u celiyaan dadkuna qof khaldama waa la arkaa laakiin makhluuq dhan oo dee wada khaldan dee waa gef ilaahayna waa lagu gefay diintaadina waad ku gaftay dalkaagiina waad ku gaftay waxa weeye waxaan ku soo ururinayaa anagu baaqaygu waa baqnudil beeluhu hadday isqabtaan dee walaalahooda kale ayaa kala dhex fadhiista gogol baa la ydiin dhigi nabadeed dad ciise iyo isku haysaan samaroon isaaq baa dee gogosha ydiin dhigiyo waa idinku kala bix waa wixii arrin dhaqana wixii arrin dowladeedii wuu inaga hadhsan yahay wixii arrin dhaqana nabadgelyada ha la ilaaliyo nabadgelyadu waa adeelba kuurooyta keliya aynu ku naaloonan adduweynaha ay waxaynu iibinayna aynu haysan ee Soomaaliland aynu helay nabad baxay ugaaskii guud ee beesha Sacad Muuse ayaa halkan jooga oo ugaaskii hore oo xanuunsaday oo isaga xilka ku wareejiyey isagaa soo gunaanay doona shirka waxa horta bini'aadamka haddii taladu ay ka xumaato noloshu way raacdaa waa sida xaqiiqadu tii garaysa wuxuu yidhi ninkii Alla raxmay aqliga badlaa tibacade waa nin dad Soomaali oo ka dhaxay Soomaali oo gabigiisa raali ay ka ahayde wuxuu yidhi guuyada mar walba heshaa geeri ka horteed ee goortu aqligu kaa gudo ayaa cidla gaaray
marka anagu maanta aru waxa la yaaba hadii jeer waxa la yaaba dadka yiraahdo dad waayeyno ama culimo ama magaraysa uqaala ama magaraysa sultana ama wax sheegta ama aqoonyahan sheegta oo anaga yiraahda nikool had muqabku ila anaga aqligiisu taamaha anagu taanumaanta ka hadlayna taamaha waxa uu leeyahay inaga anagu taaganahay inaga marka aan leeyahay waa dawadaagta ee dhuka wada degta ee istaqaala dadku bal aqaar ba halka hadii loo ilaa hadii halka hadlaan yar sirciyo waa dadkan ka wada degal bitaa xaqqa xeebta ka soo qaad saddexan reer muhiimka ilaahay meesha uu dhigay ee wada degal ee ceesho bilay isku diinta ee gacalka ee xigaalka ee iscaawilaya waa dan ka dhaxaysa marka aan leeyahay inaga dadkaas la hadlayo waxa weeyaan anigu waxaan ku soo gabowdayaal baad iga horeeyay qodobkan taagan ee waxa weeyay Soomaalida waxay ku mahmahdaa colaad xisokeeye saddex bay leedahay waxay leedahay curad la'aan waxay leedahay cuud la'aan waxay leedahay cadaab aakhiro bal adduunyada adigoo jooga saddexdaas markay kugu dhacaan faa'iido maxaad haysaa waxaa la cid faa'iido haysaa ma jirto nimcaynu maanta ku jirnaa waxba yaan go'a dabadiisa iyo daaqadaha aan laynagala hadlin haddaynu saddexdaa reer lahay anugu waxaan taladii ku gebagabeynaya oon kaga baxayaa shir aynu u dhalnahay oynu danteenna aynu ku falanqayno oo inaan xisbila u jeedin dowlad le inaan u jeedin cid kalena aynaan u jeedin ee maxaa inoo dara aynu ka ku falaqayno aynu isugu libaadlo shaydaanka la iska naaro dadka meelaha ka hadlaya waxa la fooraha dhacaya waxay fududu raacaan waxa weeye bini'aadamku iska aqli maaha nin baa masaajidka dhisaaya wuu qalabaynayaa layr ku gelinayaa kii aqiimaya kii imaamaya labadiiba uu diyaarinayaa lacagtu bixinayaa midna kaba uu tirisayaa waana labadiina maqaada wada fadhiya aqligoodu intee isku jiraan marka kii kaba u tirisayay dee haddaad wax ka qortood aqbasho dee adigaaba ka liita asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh anigu waxaan ka hadlayaa waan ducaynayaa ilaahay dembigeena ha dhaafo kii waalidkeena ha dhaafo odayaashu way gubada horreeyeen iyagaana gunaanaday ilaahay sida khayr kalena haynoo waafajiyo waxaanan u direynaa baaq nabadeed annagu baaq nabadeed ayaanu direynaa oo ummaddu ay ku heshiiso ay ku hagaagto ilaahay sida khayr kalena haynoo waafajiyo ilaahay labtarabtii roon ilaa saasaanu ku horeeyaa naga aqbalina aanu nagaajin ilaa afsina ay akhrisan baanu ku horeeyaa qiyaamaanu shafacada oo isku noo gelisa karaadkii su-aash fulinaan oo dhibiraa ilaa saasaanu ku horeeyaa allahumma salli ala sayyidina mawlana maxamed wa ala ali sayyidina maxamed alfaatix maxamed